السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن داود يال جماعة وناكسن كسر دوادا برنامج كذا بهذا القيب تم وحين كوئينا حقيه أو معلومات كي أموركي وجود بيجي دجال كا قبل كافريرة ولا حيا كوحدة شباب قشيد ديان كالصومالي ذا يقولي به إذا ما دحوه قار كي دول ديان كالصومالي ذا وركي وجود بيجي أيان هل أيان إذا نسوا جود بيننا يقولي به معلومات عن كهلناي xogii ugu dambeeyay halka dagaalku uu ka socdo iyo waliba xogaha hadda naga soo gaaraya oo ka soo koray goobta dagaalka waxa dhinaca iga fadhiya nur oo isagu isha aad ugu hayay markaana soo indheeyay macluumaadkii ugu dambeeyay ee daqadihii ugu dambeeyay naga soo gaaraya goobaha uu dagaalku ka socdo nur aad baan ku soo dhawaynaya solo waxa bal aan tagno ama aan halkaas iyo goolka afdheer gar ahaan goobaha ama goobta uu dagaalku ka socdo aan aadno حوجة أما معلومات أما ورر أسوب بهذا كسب بحية محين ورك هينا بسم الله الرحمن الرحيم أدبوا ما صنطهاي ذلك سوا عليهنا والسلام يا النجوت تحن أما النجوت حرن أنت عمرك أنك قد بهرتا وررك واكل الدوينين مرك هذا المشي تشوجينا حوجة هذا هلا يسو iskumid ma wada noqon karaan oo xogo kala duwan ba ma aragtay ya soo baxay ee dadkuna baraha bulshada isticmaalaya saxafiyiin madax banaan oo deegaanka ku sugan iyo dad kale oo ma aragtay si uu xiriir ula leeyahay ama xiriir ula leeyahay dagaalkana iyadana wuxuu ma aragtay ka raadinayaana iyagana xogo kala xogo kala duwan ba kula wadaagayaan dadka deegaanka marka aad wacdana ee hadayba ku sura gasho aad hesho iyadana xog kala laga yaabaa inay kula sheegan ku sheegan marka xogo horta waa kala duwan yihiin ee waxa ugu muhiimsan waxa weeye mas-uuliyiinta deegaanka wali kama ayna hadlin dagaalkan iyo maaragtay qaabka uu socdo inkastoo la sheegayna oo horeba u tabinay in madaxweynihii iyo hoggaanka nabadgelyadu ay ku sugan yihiin goobta dagaalka oo madaxweynuhu u muuqdo hadda dagaalka inuu isagu hoggaaminayo inta ugu muhiimsan haddana ma jirto wax xoga oo iyaga dhankooda ka soo baxday oo aan soo xigan karo oo aan bulshada Soomaaliyeed la wadaagi karo intaa wixii ka yimaada waxa ka soo haraa wuxuu noqonayaa in anagu aanu si shaqsi ah xoga u raadinno iyo in dad kale oo goobta ku sugan ama deegaanka si guud ugu sugan ay xoga markaas ay nala wadaagaan xogaha marka hadda ugu dambeeyay dagaalka horta saaka sidoo bilowday ilaa hadda uu socdo xogii ugu dambeeyayna waxa sheegayaan in khasaare aad u culus la gaarsiiyay qolooyinka soo weeraray meesha cadawga dhinaca shabaabka iyagu maaragtay ka yimid xogahaasi waxa ay tilmaamayaan hadda aan helay khasaaraha la gaarsiiyay dhimasho iyo dhaawac ay isugu jiraan iyo waliba maxabiis laga qabtay dhimashada xog rasmi ah lagama hayo 63 markii hore soo yeedhay laakiin waa ka badan yihiin khasaaraha la gaarsiiyay sida ilaa iyo hadda xogahaasi soo taraya sheegayaan ilka casow waxaa xusid mudan in maxabiis konton ilaa 60 maaragtay u dhaxaysa in laga qabtay kooxdaasi ayaa la sheegayaa hadda xogihii ugu dambeeyay ay sheegayaan oo gacanta lagu dhigay dhowr baabuur ayaa la sheegay markii shidaalku ka dhamaaday in ay gubeen iyagu oo ay maaragtay dab qabadsiiyeen hubkii iyo saadkii ayaana la sheegayaa inay gabaabsi ay haatan ka yihiin oo markaasi haddii ciidankan hubkii iyo saadku uu maaragtay ka dhamaado way adkaanaysaa inay sii dagaalamaan manaha xagga soomaaliya marka hore ka soo galeen ma jirto wax gurmada ogay imanaya ma jiro sababta kooxdan godoon bay gashay dhinacii ay ka yimideen soomaaliya wax gurmada oo haba yaraataa uga imanaya ma jiro sababta xuduuddu waa la xir xuduuddu waa go'antaa ciidamadii goobtii hore xataa maalintii hore ay ka dagaalameen ee maaragtay iyadii aad u dhaweyd ciidamada xogga gaarka ee liyow booliska ayaa si buuxda gacanta ugu haya marka xadkan waa xiran yahay wax gurmada oo iman karaay ma jiro sida daraaddeed wixii meesha galay halkiisu ku go'doonsan yahay wax la dilay iyo wax la qabtay iyo wax go'doon kale ku jira ayay isugu jira marka hubkii iyo saadkii wuxuu ahaa wixii ay markaas la galeen intiibana gabaabsi ayay hadda ayay kaga jiraan sida xogu ay sheegayaan ilka casow waxaa xusid mudan ciidanka liverpoolisku waa ciidan deegaankoodii jooga dadkoodii ka dhex dagaalamaya maaragtay mar walba uu gurmad iyo maaragtay uu soo gaarayo marka si buuxda ayaad moodaa inay uga awood badan yihiin kooxdan iyadu meesha gashay xogii ugu dambeeyay waxay sheegayaan qabalaha holuul hadda waxaa gaaray ciidamada liyu booliska ama waxaa si buuxda u gaaray oo gacanta ugu dhigay ciidamada liyu booliska oo markaas iyagu qabalaha hadda ku sugan kooxdii maaragtay meesha gashayna waxaa la sheegayaa inay galeen oo ay ku durkeen dhulhood xigeen oo markaasi buuraleya oo meel lagu magacaabo goldheer iyo adu buuro kale oo aan sida usii waaweyneen oo deegaanka ku yaala ayaa la sheegaya oo laakiin hawd xigeena inay galeen baa la sheegayaa oo markaas intii ka figtay ay halkaas ay gabaad ka dhiganayaan
waxaan wari la bacsanayaa la yiri kooxaha sicadowga ah iyagu markaas soo weeraray deegaanka dhowr jeer ayay isku dayeen ba la yiri in ay furan ay ka baxsadaan ay markaas banaystaan balse meel walba ciidamada ayaa kaga hor yimid waxaan la filayaa in saacadaha soo socda la soo afjari doono kooxdaasi markaas iyagu meesha soo gashay xogtaas waa xogta ugu macquulsan ee aan ka helayna deegaanka lagu dirirayo inta markaan ka gudbo waxa jira dhalinyaro kale oo iyagana deegaanka ku sugan waliba si dhow markaasi uga agdhow xukuumadda deegaanka oo iyagana baraha bulshada aad u isticmaala waliba waxaan tabinaya xogaha iyagana tabinaya SDM qolo la yiraahdo oo maaragtay anaga wixii ay sheegeen run iyo been waxay tahay ma xaqiijin kara laakiin waxaanu soo xiganaynaa iyadana waxyaabaha ay ka qoreen dagaalkan oo markaasi ay saacadii hadda ugu dambeeyey ama daqadii ugu dambeeyey wadaagen waxay leeyihiin ciidamada xogga gaarka oo DDS oo kaashanaya ciidamada commissionka booliska DDS maleeshiyada DDS iyo waliba shacabka gobta iyo geesiyada ee gobolka Afdheer ayaa soo afmeeray wajigii koobaad ee kooxdii argagixisada naflacaariga ahayd maaragtay Al-Shabaab sida habqanka ugu soo tallaabay ama ugu soo maaragtay gudbay tuulooyinka gobolka Afdheer ee dhaca aagga xuduudaha waa sida iyagu ay qoreen waxay leeyihiin khasaare ilaa iyo hadda soo gaaray kooxahan iyagu maaragtay soo gudbay waxaa la sheegayaa ay leeyihiin ilaa 300 inay dhimashadooda ay kor u dhaafayso waxaana gacanta lagu dhigay in ka badan 40 ayay leeyihiin sidoo kale waxaa laga furtay saanada ciidamada oo kala duwan waxay leeyihiin 177 qoryaha fudud ee AK-47 loo yaqaan 13 brem ama BKM qoriga la yiraahdo ama Grenov Soomaalida u taqaano oo 13 bay sheegayaan 17 qoryaha RPG ga loo yaqaan ama basuka ay Soomaalidu u taqaano ayaa iyadana ay sheegayaan 7 bastooladood ayaa iyagana ay sheegeen in maaragtay laga furtay waxyaabaha kale ee laga furtay 3 gaari oo maaragtay hal uu maaragtay 4 maaragtay hal uu qori saaran yahay 4 kalena ma halba la halka maana fahmin qoraalka dabcan way qaldeen adu saddex gawaarida dagaalka ayay iyada sheegeen afar kalena in la goobay bay sheegeen rasaas kor u dhaafaysa 50,000 oo kala duwan oo maaragtay rasaasta kala duwan ee qoryuhu fudfudada isticmaalaan ayay iyadana sheegayaan marka xogaa noocaas ah ayay iyaguna ay tabinayaan laakiin anaga maaragtay sida ay u jiraan runtooda iyo beenta laakiin waxaan ku ixtiraamaynaa in ay aad ugu dhow yihiin xukuumadda deegaanka waliba ay xog badan ka heli karaan ee aagga dagaalku ka socdo marka qoladaasina SDM iyagana xogtaasi ayay tabinayaan laakiin xogaha marka la isku soo duuduubo wajigii koobada dagaalku inuu soo afjarmayo ayay 80% ama 90% ayay u badan tahay waxaana xaqiiqa oo biyo kama dhibcaana oo xogta rasmiga ay mar walba tibaaxaysa in kooxdani aysan laba maalmood oo dambe aysan si dagaalami karin maadaama uusan wax gurmada oo u imaanaya jirin hadda laba maalmood ba dagaalamayaan iyo laba habeen intaasna waad garan kartaa ciidan waxa uu dhabarka ku wato ama uu gawaari markaasi uu ku watay dibilayaal oo ciidan saaran yahay waa wax iska kooban marka sida daraadeed hubka iyo maaragtay saadkuba gabaabsi bay ka yihiin maxabiis badanna waa laga qabtay 50 ilaa 60 maaragtay maxabiista la qabtay u dhaxeeyaan hub iyo saanad kala duwan in laga furtay bay xog u sheegayaan marka wajigii koobaad ama soo gabagabo ama soo gabagabo ciidamaduna waxa ay si buuxda ula wareegeen qabalaha Huruud oo markaasi ay kooxdan oo dagaal ka socday kooxdan ay markii hore gabaad ka dhiganayeen waxa gaad ma san tahay muddo laba ku qaadan kartaa ciidanka deegaanka in ay ku soo afjaraan walaal ciidanka deegaanka muddo kooban bay ku soo afjari karaan sida muuqatana shacabka gobolka Afdheer runtii waxay muujiyeen geesinimo aad u weyn iyo wadaniyad bay muujiyeen waxa ayna si buuxda oo hagar la'aan u garab istaageen ciidamada xogga gaarka ee deegaanka Soomaalida waxa ayna runtii ilka casow dadkaasi shacabka ay ururiyeen
nooc kasto oo maaragtay saad ama taakula oo ciidankaasi lagu garab istaagi lahaa haday lahayd noqon lahayd biyaha qaybihiisa biyaha qaybooda kala duwan iyo raashinka qaybihiisa kala duwan iyo wax walba markaas shacabku uu awooday oo markaas ciidanka ay ku garab istaagi lahaayeen waa ku garab istaageen haddee nin ay maaragtay walaashi ka daba alaalaysay iyo nin markaas isagu meelula aqoonin yimid waa waxaan u maraya inay aad u kala duwan yihiin marka sidaa daraaddeed waa muddo kooban muddada ay markaasi ku soo afjari karaan waagaag aad u mahadsan yahay nuur daawadayaal qodobkan intaasaan ku soo gabagabaynaynaa waxa aan guul u rajaynaynaa ciidanka xooggaarka ee dowladdeenka soomaalida oo dagaalkaasi kula jira kooxdan iyagu weerarkan qaawan ee gadarada ku soo qaaday deegaanka soomaalida waxaana rajaynaynaa in waqti kooban oo saacado ama maartay waqti aad u kooban ay ku qaadato ciidanka inay soo gabagabeeyaan isla markaana kooxdan laga takhluuso oo deegaanka laga saaro shacabka deegaanka Soomaalida runtii waa ay ku amaanan yihiin sida ay garab istaaga ay ugu muujiyeen ciidanka iyagu dagaal kula jira kooxdan deegaanka soo weerartay iyagu doonaya in gudaha deegaanka ay ka sii dagaalamaan guul baan u rajaynayaa ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida dhammaantiin waxaad ilaalinaysaa sidaas iyo nabadgelyo